magacaabisa ra-iisaraha cusub oo wax walba oo sheekadaasi ku saabsan oo markan istaraatiijiyadaasi aa ciyaarayso villa soomaaliya iyo warbixinada la xidhiira madaxtooyada ayaanu ku hormari doonaa wararkeena ee maanta. waxaa laga jooga 34 maalmood maalintii xilka laga qaaday ra-iisarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere, waana muddada ugu dheereed dalka uu ra-iisare la-aan uu yahay. haddaba waxaa jira faallooyin badan oo dadka siyaasadda falaaqeeya ay ku micneynayaan ilaa iyo 34 maalin in dalka xukuumad la-aan ay ahaato inay tahay qorsho istaraatiijiyada ciyaarayso madaxtooyada soomaaliya. laga soo bilaabo bishii lixaad ee sanadkan markii guddiga joogtada ee aqalka sare ay soo saareen ama ay shir weyne wadatashi ay ugu baaqeen dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada si xal lagu helo doorashada dalka loona gaaro xal siyaasadeed oo dowladda ah, loona helo jawi ku dhisan isfaham iyo weliba doorasho wada ogol ah, markaas ayaa la aaminsanyahay inay soo bilaabatay khilaafkii qotada dheeraa u dhexeeyey madaxweynaha iyo weliba ra-iisaraha soomaaliya xasan cali qeere. waxyaabaha khilaafka gundhig u ah waxaa ka mid ah in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo in muddo kordhin ama muddo kororsib ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed in doorashada ay noqoto nooc kasta oo soomaalidu ku heshiiso. madaxweyne farmaajo iyo koox ka agdhow oo ugu horreeya agaasimaha hay-adda nabadsugidda fahd yaasin xaaji daahir ayaa dejiyen istaraatiijiyad fahamkeedu ahaa in ay hadda u muuqdaan kuwa ku guuleystay kadib markii xilka ka qaday ra-iisarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere oo qabay aragti ka duwan midda madaxweynaha Itali Fahdi ah in waqtiga doorashada ay ku dhacdo haddii muddo kordhin ay dhacdana ay dhici karto qalalaaso siyaasadeed in dalku faraha la galo. magacaabista ra-iisare ku meel gaara in la kala jibiyo mucaaradka iyo isbahaysigii Muqdisho ka dhisnaa oo qaarkood hadda laba dhinac ay kala noqdeen kuwaas ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka, in gacanta lagu dhigay saddexda maamul ee galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay dowladda Soomaaliya markan saaxiib u leeyihiin, in la helayo taageerada golaha shacabka oo isku duuban awoodahaas oo dhan iyo weliba awooddii aqalka sare meesha laga saaray ayaa dadka badi ay ku tilmaamaan inay tahay istaraatiijiyadda cusub ee villa Soomaaliya ciyaartay oo u muuqato dhammaanba kuwa guuleystay marka loo eego qorshaha madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda. habkan waa kan ugu weyn hadda villa Soomaaliya isticmaalayso ay doonayso inay ku hirgeliso doorasho oo waqtigeeda kadib dhici karta. magacaabisa ra-iisaraha cusub waa wax kaloo meesheeda yaala. dadka durisa siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweynuhu ku gorgortamayo qorshaha magacaabisa ra-iisaraha cusub waana tan keentay in 34 maalin in weli dalka uusan lahayn wax ra-iisul wasaare ah. madaxweyne farmaajo waxa uu taga dhuusan maraba isagoo keligiisa uusan magacaabin ra-iisaraha, taasoo keentay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay gaasheen ka u daruuraan ka qaybgalka. sidoo kale madaxweyne ayaa lagu eeday inuu ka baxay ballamihii shirki dhuusan maraab 1 iyo dhuusan maraab 2. inkastoo istaraatiijiyadda shirki dhuusan maraab iyo nooca doorasho ee la qaatay tahay mid deegaan, laakiin saldhigidu yahay ergooyinka beelaha kuraasna lagu qaybiyey nidaamka hadda soomaalidu heshiiska ku tahay 4.5. haddase waxaa muuqanaysa istaraatiijiyadii qorshaha ay madaxtooyada ciyaarayso. dhuusmareeb 3 oo aan weli lagu matalin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda doorkiisa inuu noqday mid ku kumnaa madaxweynaha, kaas oo ilaa hadda beesha caalamka aysan taageerin ama aysan diidan natiijadii kasoo baxday shirka. sababaha ay u saxiixi waayeen labadaasi maamul ayay ku micneyeen maqnaanshaha xukuumaddii fulinida heshiiska iyo sidoo kale inaan la fulin dhuusmareeb 1 iyo 2 ballamihii lagu ballamay shirka Jubbaland iyo Puntland. madaxweynayaasha labada maamul ee Jubbaland Axmed Maxamed Sale Maxmedoobe iyo Dane ayaa saddexdii maalmood ugu dambeeyey shir wax u kaga soconaya garowe, waxaana ay labadaas hogaamiye shirkooda ay soo gabagabeeyeen ayna soo saareen qorshayaal u muuqda kuwo baalmarsan kiidhuso mareeb 3. magacaabisa ra-iisaraha cusub haddaba shirka afraad hadda lagu wado inuu ka qabso magaalada Muqdisho, kaasoo ah mid kaloo istaraatiijiyadda xukuumadda ama madaxweyne farmaajo ciyaari doona qorsho kaloo ka duwan marka loo eego dhuusmareeb 1, 2, iyo 3, taas oo muuqan karta madaxweynaha xeeladiisa inay tahay markan mid kaloo aan socon karin marka loo eego shirka dhuusmareeb 3 marka laga soo kan hadda Muqdisho ka dhici doona oo ay gadaal ka riixiso beesha caalamka. in aan weli la magacaabin ra-iisaraha cusub waa joker kale oo ciyaaray madaxweynaha Soomaaliya, waxaase la ogeyn sida labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay ugu qanci doonaan ciyaarta villa Soomaaliya ee ah amay u ogolaan doonaanba in aan la magacaabin ra-iisare cusub aanay yimaadaan Muqdisho kana qayb galaan shirka kale ee Muqdisho lagu ballamay. haddaba sheekada la xirta qorshaha iyo kaartooyinka villa Soomaaliya halka ayaan kaga gudbayna. dhanka kalese xogo kale aan helay ayaa muujinaya heshiiskii dhuusmareeb 3 in guud ahaanba la baabi'iyo meesha laga saaray.
madaxweynaha maamulada Puntland ee Jubaland ayaa shalay soo gabagabeeyay shirkooda ay ku lahayn magaalada Garoow ee caasimadda gobolka Nugaal, waxayna isku raaceen shir kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madobe Dane ayaa caasimadda dalka Soomaaliya tagi doona shir wada tashi ah, kaas oo xal siyaasadeed loo heli doono oo ku saabsan xaaladda cakiran ee qabsoomidda doorashadii lagu ballamay. Shirkan ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho, wuxuuna u muuqdaa mid wax walba oo hadda lagu heshiisiin doono lagu heshiinayo, iyadoo meesha laga saari doono shirkii dhuusmareeb saddex, taas oo dhaawac weyn ku noqon karta madaxweyne qoorqoor. Inkastoo Saciid Cabdillaahi Dani iyo Axmed Madobe ay sheegeen in ay tagayaan magaalada Muqdisho ay taabacsan yihiinna mowqifkooda ku aadan amay kasoo horjeedaan shirkii dhuusmareeb saddex, waxaana taa ee la sheegay in ay tahay burburka shirka dhuusmareeb saddex hadda kadibna natiijada shirka Muqdisho la qaadan doono, kaasoo lagu heshiin doono doorashada noociida markaana u dhici doona saxiix wada jira. Intay socdaan kulamadaas ayaa waxaa wada hadalay dhanka telefoonka dhexmaray labada hogaamiye Puntland iyo Jubaland, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inay isku fahmeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho markana ay ka gurgurtamaan arrinta doorashada iyo heshiiskeeda. Madaxweynayaasha kale ayna dhuusmareeb ku shiray ayaa u muuqda kuwa gaashaanka u daruuri doona shirka Muqdisho ee ku dhexmari doona labada hogaamiye ee dowladda federaalka. Fila Soomaaliya ma xaqiijin wadahadalada dhanka telefoonka ee labada madaxweyne ee shalay ee shaaciyeen, balse haddii uu jiro micnihiidu waxay tahay in shirka dhuusmareeb saddex meesha ka baxayo shirka Muqdishona uu noqon doono midka ugu dambeeya lagu heshiin doono nooca doorasho. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa qoraal xalay soo saareen, waxay ku soo dhaweeyeen shirkii Garoow iyo baaqii shirka cusub, micnaheeduna yahay inay aqbaleen shirka Muqdisho oo ay meeshana laga saaro dhuusmareeb saddex. Shirka Muqdisho waxaa la sheegayaa inuu yahay midka ugu weyn hadda beesha caalamka ee gacanta ku hayso abaabulkeedna ay leedahay. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu cadaadinayaa inuu hor fadhiisto labada madaxweyne ee qaadacay shirkii hore, sidoo kalena ay ku soo biiri doonaan saddexda madaxweyne ee kale ee dalka ka jira. Inkastoo ay suurtagal ay tahay in qodobada qaar ee shirka dhuusmareeb saddex la qaato, kuwana wax ka beddel lagu sameeyo, laakiin waxay u badan tahay badi dadku ay sheegayaan in wax badan laga bedeli doono go'aanadii shirka dhuusmareeb saddex iyo qodobadii waqti hore lagu heshiiyey. Qodobadani kale ee saaxiibyal warkeena ku jira waxaa ka mid a: Axmed Madobe waxa uu digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladaha hadda jira. Warbixinadan ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha maamulkaasi Jubaland Axmed Maxamed Salab Axmed Madobe ayaa ka digay qalalaaso siyaasado dalka ka dhaca haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay waqtigeedu ku qaban weydo doorashadii lagu ballamay. Axmed Madobe warbaahinta kula hadlay Garoow markuu soo idlaaday shirkii Garoow ku dhex mara asagay Jubaland ayaa ka digay muranka ee isqaqabsiga sii socda, taas oo sheegay inay keeni karto xasilooni darri iyo qalqal gelin kara xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waa in laga shaqeeyaa sidii doorasho ay u dhici lahayd waqtigeeda kaga dhici lahayd dalka. Qalalaaso siyaasadeed ma ogolaan karno sababtoo ah waqti kaloo dheeraad ayay naga qaadanaysaa isbeddel siyaasadeed iyo qalqalba uma roona dalkan, ayuu yiri Axmed Madobe. Madaxweynaha Jubaland ayaa sidoo kale waxa uu marxaladda kale guurka ee dalka hadda maraya ku tilmaamay mid dulqaad badan isku tanaasul dheer yaa loo baahan yahay si loo gaaro hanaanka doorasho 2022. Axmed Madobe ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya kaga digay isku day walba oo la xiriira inuu ku majaxaabiso waxyaabaha ay Soomaalidu ku heshiisay ee doorashada. Madaxweynaha Jubaland ayaa dhanka kale sheegay inuu diyaar yahay wax walba oo wada hadal ah oo ku saabsan ee tanaasul ah arrimaha doorashooyinka. Dowladda China adiyan eegno, waxay digniin culus ay soo saartay dowladda China gaar ahaan safiirkooda. Safiirka China u fadhiya Soomaaliya mar kale ka digay xiriirka Taiwan ee la leedahay maamulka Soomaaliya, asagoo talabadaas ku tilmaamay mid dowladda China iyo Soomaaliyaba aysan aqbali doonin maadaama labada dalba Soomaaliya iyo China aysan aqoonsanayn Soomaaliland iyo Taiwan. Taiwan ayaa xiriir diblomaasi nooc cusub la yeelatay Soomaaliland xilli dowladda federaalka ay ku tilmaamtay xadgudub dhanka qaanuuniga ah iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isku raaceen xiriirka Taiwan oo mid aan sax ahayn Soomaaliland, kaasoo dood badan ay ka keeneen. Safiirka China ee Soomaaliya Ambassador Hin John ayaa mar kale ku celiyay in Taiwan dhulka Soomaalidu ay kusoo xadgudubto aan laga aqbali doon xadgudub iyo qaanuunka sharciga inay ku gudubto. Ambassadorku waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin gardaracad in Taiwan oo ka mid a maamul hoosega waddankaasi China inay war ay kusoo qaadaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweyne qoorqoor waxa uu ku dhawaaqay qorshihiisa dagaalka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la doonayo in laga fuliyo gobollada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor
ayaa sheegay in todobaadkan la bilaabi doono howlgal culus oo karan al shabaab howlgalkaas uu sheegay inuu ka bilaaban doono gobolka mudug waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolka mudug gaar ahaan deegaanka bacadweyn ay iska difaaceen weerar al shabaab kaga yimid weerarkaas uu sheegay in al shabaab ay doonayeen in ku gudahaanba ay ku burburiyaan deegaanada galmudug waxa uu sheegay madaxweynuhu inay daar u yihiin wax walba al shabaab ay iska difaaceen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor waxa uu ugu baaqay gudahaanba bulshada ku nool deegaanada galmudug inay u diyaar garoobaan dagaalka al shabaab isla markaana ciidamada galmudug dhankooda ay bilaabi doonaan wax walba oo dagaalkaasi ku saabsan.